deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa xalay lagu dilay Allaha u naxariistay Hibe Qaasin Maxamed oo ka mid ahayd ardaydii ku baastay imtixaankii ay shalay shaacisay dowladda natiijadiisa. Koox ku hubaysan Baangade iyo Midiya ayaa wadada u galay Hibe Qaasin xilli ay gurigeeda u sii socotay fiidkii hore ee xalay, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladeeda. Kooxda dishay gabadhaasa ayaa ka dhacay taleefan ay sidatay una sii hoyaadiisay xaafaddeeda oo ah halka lagu dilay oo aan ka dheerin. Allaah u naxariistay Hibe waxay ka mid ahayd kumanaankii arday ee shalay wasaaradda waxbarashada ee shaacisay inay ku baaseen imtixaanka dowladda, waxayna u dabaaldegaysay shalay farxaddeeda. Saacid Maxamed Xasan waa maamulaha iskuulka Iftin oo ay Hibe dhiganaysay. Waxaan ka wareysanay aqoonta uu lahaa marxuumadda. Anigu waa maasan tahay gabadhaan horta waxaa la yidhahda Hibe Qaasin la yidhahdaa, waa ardaydii sanadkan qalin jibisay ahayd shalay ay aragtay inkaysa dhiman ka hor. Natiijadeeda isla shalayna waa niga waa la dilay aan hoosna loo soo sheegay, waa soo xaqiijinay salkaan tagnayn baydkeedii waa soo aragnay. Marka niga sidaasaa waxu jireen baakaas ceelasha biyaha hay waxaa lagu dilay xaafadii meel xaafadii u dhow kaagana meel layidhahda lagu dilay oo ceelasha tirsan niyo ha taleefankaas waa jiray, taleefan laga dhacaa la yidhi waa isba waxbay u dhigteen jabbaantii maarka shaygudiya lagu dhuftay dhulka turi laga gelin kirin waa laga gelinyi maxuu ahaa mobailkii maysan qaada way dhacday dhaawaxay istaala la keenay istaalkii ku dhimatay turi iyo waxaasi waa dhegsadeen haba ha taleefka lagama qaadan walaa nima la fahmi karo hadday maday taleefka ribin ka maysan tageen marka wax kale inay jiraan aa suurtagala laakiin anaga maxaa joojin karno iskuulka Iftiin ceelasha biyaha dhiganaysay arday sanadkaad la soo dhaafa qalin jibiyeyna ahayd oo maxuu ahaa aad u daal badneed, qof akhlaaq badan, xishood badan, danayda taqaano on time ah waqtiga iskuulka raalisay ahayd tacliinta ardayda kale waa kalafkineed laakiin inta kale waa ardayda waa dheeray da-deeda gabadha 19 jiray oo 18 meelahaas waxaan u jiray gabadha maasha allah ayayd sidaa u naxariista maya maya baartaan ma samey baartaan ma maqlin baartaan ma maqlin kulli waa taqaanaa iska waa iska dilaa waa laga tagaa meeshaan waa aad ay yurin wax baartaan iyo waxaa sameeyaa yurin marka iyo ma maqla dabagal ima maqlin wax ku sameeyay aaskeedu waxaa uga qayb galay walaalo iskuulaadka inuu eelayn ceelash biyaha inuu iskuulaadka ka qayb galay aaskeedu jaamayna aaskaasaan ma dabaana ka wada qayb galay jaamayna xafadida lagu aasaayay gurigooda si marka wara ku yaalo jaamacada lagu dukana halkaas lagu aasaayay yaal laba saac meeshaas lagu qayb galay walaalo jaalle. Dilalka qaarkood qalbi ka dhijiska ah ay ka dhacay magaalada Muqdisho waayadan waxay noqdeen kuwo iska daba joog ah, waxaana xilliyada qaarkood aad arkaysaa dilal loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed kuwooda indhaha u ah. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.